وابا صلاة جمعة خطبة دي إيضا لقب بحي أيا ولال أن صومالي أهين أو مسلم أها أيا إنتو إيمد بحوي رشاق والول أدون ما أنت مكو هيا مركز أنا رأي قف وسنهيد مياه جرا وح أد كول والسنة هاي ما أنت مجران طبعا مقلال شيء بلقيا بأن كول والسنة ما يحلك الشيء أو والول كأقوب بضن نمشى هذا كو هيا halka shay oo caawa hadii awood lagu siiyo inaad wax ka qabato aad ka qaban kari lahayd laba ma aha saddex ma aha afar ma aha hal shay un awooda dii lagu siiyo shan daqiiqo ama shan ilbiriqsi aad wax uga bedeli karto maxay ahaan lahayd masaajidkan oo kale aan joognaa halkan aan taagana ma xasuusto erayadii aan ku erisan u eri laakiin waxaan xasuustaa inaan ku eri aabahay allahu naxariista ah oo markay aad u xanuunsanaa oo kansar uu hayay dhowr bilood mindaa sanad ka hor intuu ilaahay uusan oofsan ayaa aan u malayn inaan ku eri haddii maanta awood aan lahaan lahaa aan wax ku qabto oon wax ku bedeli karo oon qof wax siin karo aan ogahay inaanan siin karin awoodda haddii caawa la isiin lahaa aabbahay oo soddon sano sariir saarnaa ayaan caafimaad siin lahaa waan ogahay oo ilaaha bixiya laakiin dee waa iska su-aal waayahay markaasaan eri adiguna markaasuu wuxuu yidhi walaalow shan iyo labaatankii sano oo lasoo dhaafay mas'alo idhibayso kurba igu haysay ayaa ilaa maanta igu haysa walwalka ugu weyn iyo walaaca ugu weyn iyo muraaradallaaca ugu weyn oo noloshayda maanta aan odhan kara wuu ihayaa oo qalbigayga kala googooyey ilintu ay dib iigu noqotay يعني قيل يا مرار الدلع درتيس أيسن حتى إجسوا بحينن ومسألة شن إلا لا تنصنو إسكسيون إيه هاي وحش لا يجوب بالله وذي ماها سنة كهر وح بالله وذي ماها تضرب سنة كهر وح بالله وذي ماها شن إلا لا تنصنو والربع قرن مركز سنة ريم حي هاي دحويري شن إلا لا تنصنو كهر أيان أنا يجبر ده أنا إسقبنه أنا إسجور سنة وحي هاي ما نفر حد بدن oo dee qof walbo reer iyo safarkaas farxadda la bilaaba waa maalin farxadeed wuxuu yidhi shan iyo labaatankii sano oo lasoo dhaafay gabadhaayo anigu wax kale ma aanan qaban waxaan raadinayna oo gees ilaa gees bari iyo koonfur galbeed iyo waqooyi caalamka idil aan u marnay in hal ilmo ah un aan dhalno hal wiil gabar gaaban dheer cas madow maariin ma kala jeclin هل أن إلما أهينا بالله هل شن إلا باتنسان أن الله الشيء ذا وحن كوب بحيي سكول إنا آذكو مبحن لعق إنا انتبع آذكو مبحن داد إنا سكول لك ساركو مبحن تعليم كلا إنا أصفركو مبحن وح أن أب بحيي أو كلا أن ما أنت أرنكر وحسن شن إلا باتنكي سن أولا صور في أنقبتي مئي جيران إلا كنتن دل أيان مرأ dhakhtar kasta oo caafimaadka ilmaha iyo dhallaanka ku saabsan oo caalamka galbeedka jooga wuu yaryahay mid aanan u tegin shan iyo labaatankaas sano konton sanaan u mara buur kasta iyo buhol kastaan uga dhaca joornaal iyo maagasiin ku saabsan dhallaanka iyo ilmaha iyo uurka iyo oonan akhrin oo caalamka ka soo baxa shan iyo labaatankii sano waa yaryahay shan boqol oo kun oo doolar waa nus milyan soo maa shan boqol oo kun oo doolar ayaan shan iyo labaatankaas sano ku bixiyey meeshii maalin la igu yidhaahdaba dhakhtar baa jooga waa dad saan oo kale intee ku dhacday saa ku yiriyo saasay noqodeen kadib ilmay dhalay inaan raadiyo maalin jarmalka aan aado maalin afrika aan soo aado maalin indiya aan aado maalin maraykan aan aado maalin halka aan aado shan iyo labaatan sano oo cumrigayga ka go'an shan boqol oo kun oo doolar oo dhididkayga iyo dheecaankayga aan saacado fara badan mararka qaarkood saddex shaqo oo isku xigta intaan mid ka baxo sideed saaca oon mid kaloo galo sideed saaca ayaan mid kala galay sideed saaca afar labaatanka saacood halkaasay ku dhammaadeen waa saddex shift intaa waxaan u maray maalin un in aan ilmo yeelno oo anna aabe la yidhaahdo gabadha aan isla joogno nolosha isla qaybsannana hooyo hooyo iyadana la yidhaahdo oo ilmo yaroon dhalnay aan aragno
oo socda oo sii socda oo soo socda oo habeenkii nala seexda oo xataa dhibka ilmaha waa farxad insaanku u baahan yahay سبحان الله وحن زوح سستي الله جل جلاله يهب لمن يشاء إناثا وحل قيا بحل كان رقبا فرعي عاو أما هو يوين بأ شنقب رود له هدي عاو أن ويدين لها محام ما أنت جعلان لها يتقبط كاغا مركات كفكر ترير كاغا وحميا كامقا وحل قيا بحل كان إنا يهور فرعيان قف إوران لها إنو جره ورني وشن قبل رضي الله الحمد لله نبكم قبل لكن إله ياويل يقدر أما الله يقدر ويهاب لمن يشاء الذكورا إلهي أدو ربنا إساقا ويلالسية هل كان لغي أبا عاو إنا إسلفر دنه أبئيه يهدان ويديه ميبي شيخ محمد دنه أبئيه كم تهايب موغي أن أرون لها وبتكاغي المها وما شاء الله وحل بسو ماها دق دق ماها و الحمد لله أرد واحد لفاتها مجران لكن لحويل أيان وحان كسماية قران الله لبكو ذي أن نصيح أن لها بيني ما ألمب بل وحالي رقبناها كان حرز بدانا قبر يلا بها الدو إلهي السيد نيهو وابد بليسو دعا شيخه لبانا وذينا مننا قبلو سيا مننا ويل الشوسيا ويل الأنبوسيا مننا لبضو إسو قدرا ذكرانا وإناثا halkan waa fadhiyaan hooyada waxay dhashay 4 wiil iyo 2 gabdhood oo la isugu daray halkan qof baa fadhiya 4 wiil iyo 1 gabar 3 gabdhood iyo 3 wiil 2 gabdhood iyo 4 wiil ilaahay isugu daro nimceeyo barakeeyay wayajalu eba kayela halka loo soo socdo wata man yashaa udda u doono marka waxaan soo xasuusan walaalkii maalinta su'aashi i waydiyay oo waagaas igu yiri amrigayga oo dhanba waqti u dhigma ayaan waxaan raadinayaa hal un ilma ah in ilaahay uu siiyo lacag nolosheeda sa ay tahay aanan aragna igu yiri waxaan ku bixiyay hal ilma ah unsan ku heli lahaa ilaahay og yahay inaan arki doonaba lacag inta la eg nolosheeda kullay wili aanan arag ya aan ku bixiyay wayajcalu eba man yashaa'u qiyala man yashaa'u cidda uu doono عقيما عقلك استو ليهي لعك استو بحيو أدك استو يقانو عافماتك استو دونو دخترك استو لهدلو أجشي آبا وحين نقطي إلهي أيا حكمي إن أوسن وليس آبا نقنين ويلي قبرتونا إن أوسن دلينين عقلك استي ليهي علمك استي ليهي قروحك استي ليهي سكستو ديقسيد اتاي او وناكسن تاي او الهة حكمي ايانا انيسن هوي نقون دونن وليد هدنا ايسن هين برنا ايسن نقون دونن الا ما لنت قيامنا ايسن ايسن دريمي دونن لدن كهوي نمو ولدن قونيو انسان كو دريمو او معان كي سؤو كدوين يهي لدن كستو ان درينو اما لدريمي كرو معان كي سؤو كدوين يهي قفكي ابد له وقبت كاسي مالين انتاد بنانك داد اسكو صول ليسين اما الشقر دار اتكو سو داشي او عقوه كبرارين او عاوو لن اتاق نيد يمانتو لن انت قري اتما دو الميرو دو شي ايكو سو اكفرستان ومضحاق يقرقاق يتمهاق يعقاها كعياران انبا قرنكره معناها يدرينك الرنتاس اي حم قد يداس اي حم بارسنتاي انبا قرنكره او وحنن قرنكرين قف sida walaalkaas oo kale intaas oo meel maray wuxuu yiri waxaan ku soo gabagabeeyay yiri nolosheyda sheekadii nolosheyda laba shay marka af ingiriis buu markaa igu leeyahay laba shay ayaan yaani waan ka arintaas waa ka joogu yiri waa bis waa dhameeyay waa ka bogsaday waa dhameeyay buugaas waan xiray inaan lacag dambe iyo dhakhtar dambe aan ku bixiyo ubad inaan doono saan hal un u heli lahaa shan laba tan sano waa ka bogsaday waa ka joojiyay wuxuu yiri laba eray oo mid wuxuu yiri waa daalay I am tired waa daalay wax kastaan sameeyay cod kastaan la hadlay sheekh kastaan iri duca dhakhtar kastaan ma aragtay waana weydiistay kow waa daalay laba wuxuu yiri eraygu yiri baan idan oranay I am content waxaan ku qancay in marxaladayda iyo xaaladayda sida ay tahay aysan weligeed iska bedelaynin
وانا دالي وانا قنعة وابكسد معنا وحان كبكسدي ان كبكسدي ان الهي وحو يقرب مويانا انا نهلين وحكالي لعكستون بحي الاختر كستون هذا اللبن اخ المسلم واخت المسلمة ام ساعة وهل كان فرده ان مالن شلن انا نقلن وبدك آلا هاي ان الهي اكسيه imisa caawa halkan fadhiya dhalinyaro oo guurdoon oo ilaahay guur wanaagsan oo farxad iyo kalgacayl iyo xushmad iyo iimaan iyo naxariis aan gaboobin oo duqoobin ilaahay hasiye ah imisa guurdoon caawa oo wax walba oo kale oo maskaxdooda ku jira ay tahay talow lacagti arooska aan ku dhigay lahaa halkeen laga keenay lahaa gabadha reerkooda goorban ka dooni lahayn odayaashi raaci lahaa cali iyo cusmaan mooyaane jaamac ma ku darsanaa masaa'ishaas ay qalbiga ugu jiraan oosan marnaba aysan xisaabtaba ugu jirin ma laga yaabaa konton sano afartan sano inaan isqabno qofkaas ilaahay calafka igu dari doono oon ubad ilaahay uusan nasiinin ma laga yaabaa waxaan idiin xasuusiyey annaa aan isku xasuusiyey maxaa yeelay ilaahay qofka samaha sama falaha samaha iyo wanaagga uu sameeyo marna ma dayaco in allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin walaalkii sanooyin kadib ayaan mar ismaqalna weli ubad ma uusan lahayn gabadhii weli waa wada joogaan wuxuu igu yidhi akhi maxamed diiniyow ilaahay wax kasta oo kale waxaa iiga muhiimsan oon uga mahadceliyaa gabadhii adduunka ugu naxariista badnayd oo ugu dulqaadka badnayd oo iigu jeclayd oo iigu baarisanayd oo iigu hadal macaanayd oo iigu arxan fiicnayd oo iigu ixtiraam badnayd aniga iyo ehelkayga iyo waalidkayba ayuu ilaahay isiiyo inta badan iyadaaba i ilow siisay mushkilo iyo muraara dilaac kastoo ilmala'aantaas ishan iyo labaatan sano igu abuurtay allahu akbar ilaahay wuxuu iiga dhaqay wixii aan soo maray walwalkii iyo walaacii i kala gooyey walbahaarkii maskaxdayda qabsaday shan iyo labaatan sano waxaan gambar gaaban iyo mid dheer u fuulaba ilaahay wuxuu iiga zuuliyo iiga gooyo iiga dhaqay xanuunkaas gabaraan isleeyahay adduunkuba mandhaa iyadoo kale ma taagna adduunkaba iyadoo kale lama keenin fiiri ilaahay ma uusan dayacin wanaaggii iyo naxariistii iyo iimaankii uu lahaa inkastoo saas uu shan iyo labaatan sano la soo murugooday haddana wuxuu igu yidhi sidaasoo tahay ugu yaraan mandhaa kun masjid oo kala duwan caalamka konton dal oo kala duwan waa tagaa salaadan isku aadiyaa salaada markaan la tukada iimaamkan u tagaa ku dhahaa sheekhow dan ayaa ihaysata walaalo ii soo duceeya xataa uma sheegta waxa ihaysta ilaa kun masjid waa gaarisaa yiraahda masaajidda aan tagay caalamka oo anoona cidna u sheegan aan jamaacintaan istaaga mararka qaarkood la ihaysto qof wax tuugsanaya ama lacag weydiisanaya oo dee qalbi jebisa laftarkayga ole war fariiso fariiso irahda maya maya cafun ma lacagna ma weydiisanayo walaalayaalow arrin baa i haysata ii soo duceeya ilaahay inuu ii fududeeyo shaydaanku waa u qurxin lahaa dhowr sano markuu saa ku wado marka dambe wuxuu ku odhan lahaaba war meeshaan wax dadka meeshaan fadhiyo masaakiintaana waxba kuma qaban karaane iyaguna waxba iskuma qaban karaane iska daa meeshaanaad tegaysaaba waqti lumis ah saasoo tahay waxaan ku wada sheekaysanaynaa shan iyo labaatan sano kadib masaajid dhexdiis isagoo salaada jamaacada soo maaragtay.